howlgallo kala duwan oo ay sameeyeen ciidamada buliiska dowlad goboleedka koonfur galbeed ee soomaaliya ayaa lagu soo qabqabtay maandooriyahan iyo lacagahan faaliska ah oo ay dadku ku kala iibsanayeen waxyaabaha kala duwan ee qudradda noocyadeeda kala duwan ee lagu iibiyo degmada buurakaba ee gobolka baay ciidanka buliiska dowlad goboleedka koonfur galbeed oo uu horkacayo taliyaha ciidanka buliiska koonfur galbeed ee soomaaliya iyo taliyaha nabad sugidda degmada buurakaba ayaa maandooriyahan iyo lacagahan ku soo qabtay howlgalladu waxaa intaasi kadib warbaahinta la wadaagay taliyaha buliiska degmada buurakaba iyo sidoo kale taliyaha buliiska dowlad goboleedka koonfur galbeed waxaana ay tilmaameen in howlgalladan ay sii socon doonaan inta lagaga ciribtirayo degmada waxyaabaha maanka dooriya ee dhallinyarada badankooda ay isticmaalaan iyo lacagaha xilligan ku soo kordhay degmada buurakaba ee ah kuwa faaliska ah iyo hashiishkii iyo taroogadii iska jiraan waa alla walaay darooga way sidaas daraaddeed oo muddi soomaaliyeed may sheegan degmada buurakaba inii kubar dhabtaan walaa hadda lagu kuusoo inta lacagdi ciidan ma qaadan baliis ma qaadan militariya ma qaadan dhibaatadii oo naku kuusa shalay igeeg tan hadda horti yaal way marguu maysan go'saana inii la shaqeeytan meel alla meeli walka jira baliuskii insheegdan nin la shaqeeytan maandooriyaha in degmada nin ogolaayna maragne kulley isigna aragahaytan mar badangaan an digni id alla idiila ka araga muddo badangaana daba teeganayni meel ka galaw meel kale wal ogaada waay insha allah hob ilaahay kiraa nagad hata ku guulaysini waana aragnay hadda ka baadina maragnay maka gaabsada doogno hob ilaahay kiraa nagad walwalbo qof kasto maandoori sheenow ka digtoonow hob ilaahay kiraa nagad cumar guxurbaynta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.